niman yahow ma ilay gabay beryahan waa iska maanaya mashquul baan ka galay maansadii iga milaalaydi manfadkii ka soo bixi jirtaan moosay waaya ma mugubin bacdood daarahaad iga maqlaysiinay ha yeeshee ma maran oo qalbiga way dhex mirataaye macdaar laabta ah laga helaa maalin iyo liig gabay aan barhkii muujin oon qaar maldihi doono oon midhif lahayn oo sidii maahdi gala diida oo malabkii doocaan la mida madasha aan keeno aan miisaamo maantoo kalean shicir madeeyaay manfac ma laha xooxdii balaangudulka kuu miiso manfac ma laha xooxdii balaangudulka kuu miiso mulli iyo qaroon aad cuntood maalin idil rugto midh cadaadahood goosataa kaaga madhxaroon malmal iyo dhegweyn iyo raggaa mur u hamuumiyaysan ee kii macanaa ka tegayaan middaa garan adoo may in badan raacay oo waayo daba meeray oo mayrac meeshii ka heli moora uga yeelay oo mayrac meeshii ka heli moora uga yeelay oo meher darteed uga tegay reerna uga muuday adigoon maqaaray lisayn igadhna maalaynin oon maqal ku oodaynin oon mid cadays dhiiqin hashaad midho ku raacaysay iyo garow lagu miisay murwo iyo duqyaal iyo hashii loo makalay wiilal mu'digii inuu kaa sasabo maare ku hangoobay ood meel bannaan kaga tagtaan waa miciibnimi ah jardood may dhanaan iyo cabteen malow karuurkeeda ooy maxasti gaajaysanayd mahooto dhaydeeda ha maqlina waxay sheegayaan muudsadiyo leefe manfacaan midkiinnii ahayn maanka hawlulina kala maarmi mayse bulshadayaan la kala miirin intay meeladeedii ka heli amase ay muuqan ay meelaha gibisha wada meel ku furanayso maaweelo been iyo huf ahayaan la maqashiinin haddii kala mashquul iyo dhib iyo murug dhammaan mayso afartaa madeeyee mid baan kuu dulmarayaaye maalintuu libaa xele dibida hawdka miranaysa markuu yidhi madoobow kancadi wuu yar muuqanee aynu madaxa goynoon innagu meesha wada joogno hadduu maya kolkaa odhan lahaa lama muraysteen nucidu walaalkii ku dilay laguma maareene mataankiisiibuu khaa'imoo geliyey moolkaas innaguna macnaha saas ah baan mahindisaynaa waana lagu madhaayo haddana waynu moognahay midig iyo inaan bidix nahaan marag u haystaay mid hadduu hangoobanaka kale wuu la marayaa cidiyaha xanuun miro dhakadu way la mudataay qiribta wixii kaa mid waa fu miraadaaye innagaa la mida oo haddana waynu moognahay indhaha mataanaha ahee maalig nagu umay mid haddii la rido tii kalaa milil u sii dayn innagaa la mida oo haddana waynu moognahay manfadkaa duleeliyo dhagaha maqalka loo jeexay mid hadday daciif tahay ta kale meesha way gabee innagaa la mida oo haddana waynu moognahay gacmaha macbuud naga lulay howlo badan moosay mid haddii la dhaawaco ta kale daawaday marine innagaa la mida oo haddana waynu moognahay labadan ku meeriyo cagaha meel walba u kacaya mid haddii la jaro tii kalean socod mushaaxayne innagaa la mida oo haddana waynu moognahay mid haddii la jaro tii kalean socod mushaaxayne innagaa la mida oo haddana waynu moognahay afartaa miraa horay iyo meey arooryaad madheerkoo bislaadiyo kab ay midho ku yaallaan mankii dayrta baxayoo shinnidu miif ku leedahay dheh afar kale misbaaxaan ku shiday meel mugdi ahayd niman yahu dad meel wada degoo mooro wada ootay oon kala maqnaan oon waqood kala masaafoonin oo dhaqan mid ah loo ogyahay diinna kala miirin dhalashana mataanaba ahoo meel ka wada beenmay inuu miririg xaalkoodu yahay laysna mari waayo mucjisiyo umuur yaabla iyo mahandho weeyaan maankuna intuu diiday buu may ii leeyahay balse waa wax muuqdo haddeer muran la weeyaan abaar mudhuxsan goortay dhacday miirata istaagto ee maalku naga leeca ahayn maqasha laalayno ulka oon midh xaabaha lahayn cawsi waa malabe xoolahoon caddaan iyo madow mahosho laacaynin kolkay milicdu hortay dhirtuna wada magool saarto meel dheer hadduu ruub ka duo ama hillaac muuqdo dalyaqaano miigoon haddii sahanka loo miiro oy soo maraan aagagu dhib cumaansheeyey oy milicsi eegaan cirkuu maraqa loo siibay oy soo majiirtaan ileen hele muraadkii maalmaan sugaynay haddii galab lasoo muuqdo mushaawiro haddii loo kaco golo la meegaaro waxaan mihindisooniya waxay taladu meertaabaa mirguudu iyo hiraafka cidii la isku maan raaco intii maaska loo tali lahaa ama mirqaafkooda waa nagaadiim xastii hadday qaybi maqashiiso marwadii habeenka celahaysay minka u furato haddii loo madhoodheeya been oy iskaba maahdo amay niman ka miimii dhahaan jeer la kala meexay mucjisiyo umuur yaabla iyo mahadho weeyaan maankuna intuu diiday buu may ii leeyahay balse waa wax muuqdo haddeer muran la weeyaan lafihii maroodiga raggii beri ku mahmaah macnahay u jeedeeni waa maanta saan nahay gudin qurac ma goysiin haddaan gabal ku maarayn maraagii la jaray waa isagu inuu ismaagaa dixdan aan maldahayan anigu marada weyn saaray muraadkan ka leeyahay ninkii maan labaa garane balse kuu madow yahay qalbigu ama samaahaysa ee aan macnaha dhuuxi karin ha iska moogaado.